wararkana ay sheegayaan inuu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aad u halis ah. Haddaba wararkaasi ayaan doonaynaa inaan idinka dabageyno iyo xaaladda dalka Jabuuti iyo sida ay uga diyaar garoobayaan haddiiba ay arrintaasi dhacdo, iyo inta la hubo oo keliyata oo ah in xaalad caafimaad oo degdega loola cararay waddanka dibaddiisa. Ismaaciil Cumargeele, barnaamijka haddaba sheer garee la wadaag saxaabtaada si aan arrimahaasi wixii aan warkahayno u iftiimino. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti oo muddo dhowr 20 sano ah haystaa waddankaasi Jabuuti, kadib markii uu ka dhaxlay madaxweynihii hore dalka Jabuuti oo qaraab ahaan isku dhawaayeen Xasan Guule Dabtitoon, Allaahu naxariistee. Ismaaciil Cumar Geele intaasoo dhan isagu haystay ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku dhuftay stroke ama faalig. Faalijkaas markii uu ku dhuftay waxaa leeyahay maskaxda ayuu dhiig kaga furmay, kadib waxaa loola cararay waddanka dibaddiisa. Laba war oo sheegaya, mid waxaa leeyahay inta badan loo badan ee isbitaalku yaalla dalka Faransiiska. Markii halkaas la sheegay waxaa la sheegayaa inuu ICU-ga ama xaaladda degdega ah dadka meesha la wahay uu ku jiray. Haddaba warkan sheegaya inuu Ismaaciil Cumar Geele geeriyooday ayaa waxa uu ka imanayaa wadamada beyska kule ama dalka Jabuuti, beysiska ama saldhigyada ciidan kule ayaa waxay sameeyeen xaalad degdega iyo sidii ay uga diyaar garoobi lahaayeen haddii ay xaaladaasi dhacdaba. Xaaladaasi waxay sameynayaan markaasi in ay galaan doorasho degdega ay waddanka geliyaan, maaha doorasho ay dadku codeynayaan, laakiin waxaa la sheegay Ismaaciil Cumar Geele laba qof inuu aada u tababaray oo ugu dhow. Mid waa wiil uu dhalay oo la yidhaah Geele, iyo inaan uu adeer u yahay oo isna wasaaradda arrimaha dibadda dadka actifka ka ah. Labadaa nin oo inta badanna ay reer galbeedku wataan baa la leeyahay ninka uu adeerka u yahay. Sidii doontaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay waa in doorasho degdega la geliyo si aanay Jabuuti isugu dhexyaacin, waxaana looga cararaya laba arrin. Mid waxa weeye mucaaridka dowladda Jabuuti oo aada u badan, maadaama ay jirto mucaarid fara badan oo canfartii ka mid tahay, mucaarid fara badan oo Ismaaciil Cumar Geele xoog ku hayay, nimankan dhalinyarada oo khibrad fara badan aanu lahayn sidii uu Ismaaciil Cumar Geele u hayn jiray meeshan. Waxyaabaha marka laga tago, waxa arrintan oo kale ay dhacday sidii madaxweynihii hore ee ama ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Male Zenawi xilliyadii uu geeriyooday qolkii hore geeridiisa lama shaacin, muddo ayaa waddanka Belgium-ka lagu qarinayay iyadoo oo la eegayay xaaladda waddankaasi Itoobiya si aanay iskugu dhex yaacin, maadaama oo Itoobiya uu ku hayay awood midaysan oo xoog ah oo haddii ay faraha ka baxda ay adag tahay dowladda Itoobiya oo ahayd yacni waddamo federaalo ama dowlad federaalo oo aad iyo aad xaaladu waxay u kacsanayaan. Ugu dambeyn, markii dambe nin la yidhaah Haile Mariam Desalegn ayaa xilkaasi loo dhiibay oo lagu ku sii simay ilaa uu markii dambe Abiy Axmedna uu kala wareegi jiray. Haddaba si aanay waddamada sidaas reer galbeedku ay ilaashadaan aad iyo aad aanu markiiba iskugu dhex yaacin, waxaa la geliyaa marka u horeysaba lama sheegay geerida madaxweynaha. Haddaba xiisad baa jirta kale oo iyaduna badacasa, maadaama oo halkan aad ogtihiin Yemen iyo xaalkeedu sida uu yahay, Eritrea oo iyadna aad arkaysa in iska daala dhacayso, oo madaxweynihii Eritrea isaga laftiisa xaaladiisa caafimaad naga dayrinayo oo wax kastaa dhici karo oo laleeyahay haddii uu waddankaasi dhinto, siyaasadeed kama dambayn karaba waddankaasi Eritrea. Xagga kale waxaad ogtihiin Suudaan oo iyadna badacas qayb ka ah in ay iyadna xaaladeedu isku dhex yaacsan tahay. Dhanka kalena waad ogtihiin iyadna waddamadii Somaliland la jaarkaa sida Soomaaliya oo kale oo iyadna arrintan MOU-ga oo iyadna xiisad kale soo kicisay oo ay halkan Itoobiya iyo Masar ay garoon u samaysay Soomaaliya ay waddankeeda ku dagaal geliso. Arrimahaasoo dhan NMU-ga lafteeda oo ah qayb ka ah Jabuuti dagaalkaasi si diblomaasiyadeed, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo keeni kara haddii ay Jabuutina faraha ka baxdo inay khatar kasta dhici karto. Wax ka faa'iideysanaya dhinaca Eritrea, mucaaradii maxaafadba gudaha laysla soo geli karaa. Itoobiya lafteeda way saameynaysaa maadaama oo qoomiyadaha isku dilaya ay noqon doonaan ay ugu waaweyn Canfar iyo Ciise oo ah labaduba Itoobiya degan yihiin.
dhanka kale badi casay baysaskii ugu badnaa maalgashigii lagu sameeyey shiini waa waxay noqonaysaa arrin kale oo kusoo korodha oo hadhow toola ay ka faa'iidaysan karaan qolooyinka la yidhaahdo ama khawaarij. Ilaahay kama yeelo Jabuuti. Jabuuti waa dalaad jecelnahay, walaalihiinu dad Soomaaliya oo dunya ay ku nool yihiin, diiridana laguma farxa qofka muslimka ah sidiisaba, laakiin wixii alla u qoray unbaa qof kasta ku dhaca. Hadii Ismaaciil Cumar geela dhintana dee waa tiisii, laakiin innagu waxaan ka hadlanaa wararka soo baxaya. Haddii uu noolaadana dee Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaan ka hadlanaa wararka soo baxaya iyo waxa ka dhici kara waxa la yidhaahda falanqayn siyaasadeed. Wararku waxay sheegeen markaasi in ay durba la kala safan yihiin, yani dadkii ugu dhadhawaa Jabuuti, dowladihii saaxiibka la ahaa inaa durba la kala wato nimankaasi dhalinyarada ee la filayo in haddii ay dhacdo arrintaasi ay ka dhaxlaan dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba dhinaca Soomaalida, marka la yidhaahdo dowladda Jabuuti waa dowlad, waxay noqonaysaa un u eeg haddii ay tan dhacdo waxa la yidhaahdo boqortooyo, oo in Ismaaciil Cumar Geele oo marka horeba dhaxal ku yimid oo madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abditon oo isagoo isticmaalkii dibadii qabsaday uu isna ka dhaxlay ilaa iyo 1977-kii marka 50 sano ku sinan ilaa maanta ay laba madaxweynuhu keligii isbedeleen. Madaxweynihii horena geeriyooday Ismaaciil Cumar Geele, dee iminkadanba hadduu geeri diisana gabow baan ku daynayn. Aanay u muuqan in doorasho iyo dimuqraadiyad iyo cod midna dhacdo, sidaana lagu gudoonsiiyoon ama wiilkiisa ama wiilka uu adeerka u yahay oo sidaasi ay u noqoto qortooyadu. Laakiin waxay u dhowdahay wiilka uu dhalay inay u badnaanayso maadaama siyaasad ahaan active u baryaan dhammaahaaneen. Kulli dowladde waxaa laga yaabaa inaanu noqon karin sidii aabihii, inuu siyaasadda debcin karo, inuu waxyaabo kale farabadan samayn karo. Taasi waa saadaal kale. Dhanka kale Soomaalida, isagu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa nin inta badan ka ganacsada dareenka Soomaalida, oo dantiisana eegan jiray Soomaaliyana muu rabin inay dowlad noqoto, Soomaalilana ma rabin in la ictiraafo, labadoodaba inuu kor u hayo oo ay marba isku khuuqiyo. Waa haddii dowlad Soomaaliyeed uu intimaado oo sidii lixdankii oo la heshiiyo isaga saameynba ku yeelanaysaa Jabuuti ahaan, ama waa inuu ka mid noqdaan, ama waa in istraatiijiyadii iyo dhaqaalihii iyo waxyaabihii ku tirsanaa laga qaad. Dhanka kale dowladda Soomaaliland ba haddiiba la ictiraafo, waxaa ku iman kara Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti in sida durba muuqatada kadib Jabuuti laga soo guurayo, maadaama ay tahay xaruntii dhaqaalaha ee keliya ay eeganayeen, baysaska iyo waxyaabahaasina aysa soo qaybinayaan, taasi oo dowladda Jabuuti dhaqaale ahaan hoos ridisa mar walba Ismaaciil Cumar Geele uu noqon doono uu tow la dagaalamaya ilaa iyo adeerkii Xasan Guuleed Abditon, Allah naxariisto.